waxa doonaya maanta kelmad iyo labayna ka yiraahdo arrin beriyaha soo noqnoqotay oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn telefishinkii qaranka oo isku bedelay telefishinka xisbiga kulmiye afkaartiisa iyo mabaadiidiisana gudbiya oo bulshada u soo gudbiya telefishin waxaa lagu yaqaanaa inuu noqdo dhexdhexaad inuu war ku jeedinayaana noqoto wax ummadda oo dhan badan u ah laakiin kani telefishin qaran ma aha waa telefishin xisbiga kulmiye waa meel ay ka qaybiyaan brobagandada cayda naca isku dirka shacabka Soomaalida waxaanu leenahay mushaharkad qaadataan waxaad ku qaadataan waa canshuurta laga soo ururiyo muwaadiniinta Soomaalida ama waddanka ha joogaan ama meel kale ha joogaan canshuurtaasaad wax ku tihiin taasaad telefishin ku tihiin taashaad mushaharka ku qaadataan inaydu shacabka Soomaalilan isku dirkooda iyo caydooda iyo naxligooda iyo brobagandadooda ka shaqaysaana waa ceeb bay idinku tahay saacadda laga bilaabana ka xisbi wadani ahaan uma aqoonsanin telefishin qaran waxaan u aqoonsanay inuu yahay telefishinka xisbiga kulmiye afkiisana ku hadla madaxda wuxuu dhameeyay maxaa u dambeeyay iyo kala sii sido shalay oo ugu dambeysay waxaa laga aflagaadeeyay oo laga caayay musharax madaxweyne xisbiga wadani iyo gudoomiyaha xisbiga wadani mudane xirsi cali xaaji xasan iyo cabdiraxmaan maxay cabdullaahi ciro ayaa laga caayay oo laga aflagaadeeyay madaxda qaranka xasaanad bay leeyihiin cayna ma mudna faalada marfishka iyo maqaaxiyaha ee telefishinka maal walba ka baxa shacabka dhagahooda cayda ku soo dhacaysa ka tacsiyeedaynaa waxaasina waxay qarankay dhabar jab ku tahay waxaanan u soo jeedinayaa wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka cidda maamulkeeda gacanta ku haysa naca iyo isku dirka iyo munaafaqada aad wadaaneed maalin walba bulshada ku soo celcelinaysaan waxa ka imaada midheeda idinka guran doona ceebta iyo cayda iyo isku dirka aad wadaan maalin walba wixii ka imaada kacdoonka shacabka idinka mas-uulka ah waxaynu ognahay in miisaaniyadii sanadku hortaalo golaha wakiilada waxaan aydsanahay hadalkii gudoomiyaha xisbiga wadani oo tixraacaya ka xisbi ahaan gudoomiyaha iyagu mowqifka uu qaatay baanu taageerayaasha u gudbinaynaanahay hadaawanina hana ku xidhnaanina ayaanu idin leenahay intiina ku xidhanina kala noqda ayaanu idin leenahay teeda labaad waxaan soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada oo ah mudanayaal sharfan mudanayaal xasaanad leh waxaan leenahay mudanayaal shacabkii idin soo doortay waxay khaati bille ka taagan yihiin cayida iyo brobagandada iyo munaafaqada telefishinka ka soo baxaysa shacabkiini ay la yaaban yihiin meel cay iyo fasahaad iyo aflagaado iyo waxaasi ka soo baxayaana dadku ma sii dhegaysan karayaan mudanayaasha golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa miisaaniyadda sanadka golaha wakiilada hortaala tii sanadkii hore 2022-kii hortaalay tuutu lacagta waa loo kordhiyey wax kalena kumay mutaysan korarka miisaaniyadda korarka loo kordhiyey waxay ku mutaysteen cayda aflagaadada iyo kala qaybinta bulshada madaxweynaha iyo xukuumadiisa waxaa laga rabay isku haynta dadka iyo dalka inay ka shaqeeyaan oo dadka isku hayaan oo dadka isku ururiyaan laakiin xukuumadan soo martay oo dadka kala firdhinaysa oo cayda iyo aflagaadadaasi ka soo baxayso horteedmaydaan arag xukuumadii hore xisbiga kulmiye ee waqtigii hore Axmed Siraayo joogay waxaynu ka dheefnay idaacadda Qur'aanka Kariimka ah oo ah waxay muwaadiniintu dhagahooda ku raaxaystaan فإذا القرئ القرآن فاستمعوه مركا قرآن الآخرية وين لدغيستا وين لدغيستا المواطنين هذا سفر كتراني هذا دلك قديسة جوغان با وانا يكون دغان قرآن كدغيسي لكن حكومة ده هذا جوبتين متحيلات كيدو سيدة ما أنا يمال بها كوباني أهارين وحي إن قصة قوتسي أي أفلقات منافقات كالقايبين أي إن قصة قوتسي شعب كوحا نسوة شايدينيا وحا أهاري واب مال مكوبان inta u samra mudanayaasha golaha wakiiladana waxaan leeyahay miisaaniyadda ha ansixinina waxaana mudan dhaqaalaha inta leega miisaaniyadda loogu daray telefishinkaas afka xisbiga kulmiye ku hadla ee propagandada iyo maalin walba aflagaadada mas-uuliyadda qaranka ku hadla inaad ka jartaan lacagta miisaaniyadda ugu jirta oo ciidamada qaranka ee naftood horayaasha ah inaad ugu kordhisaan baan idinka codsanayna kuwaasaa mudan cid macaayaan hadkooda inuu ku seexana iyaga mudan ciidamada qaranka in lagu kordhiyo taasaan aanu ka xisbi ahaan qabna ciidamada qaranka xaq bay u leeyeen iyaga lagu kordhiyo askariga ciidanka ah
isagoo qarankiisa difaacaya bacadka iyo balanbalka iyo bayhoofka u mudanaya inay ka yare mafreshka fadhiya maqaaxida ka soo caytamaya telefishan qaran afkiisa ku hadlaya ha laga gooyaan leen albaabadana waa in la iskugu laaba waa inay shaqo ay qabanayaan oo socotaaba ma jirto waa ay iyo aflagaado iyo propaganda waxaanan u qabnaa ka xisbi ahaan arrintan waa lala qabaa telefishanka qaranka kuma koobna laakiin siyaasadda xukuumadda hadda joogta waa waxay tahay buuq buuqii uu guddoomiyahayga xisbiga mucaaradka wadana xirsi cali xaaji xasan sheegayey uu lahaa buuqaan xukuumadda kulmiye la qaadanay buuqoodii taa shalay ugu dambaysay ee aflagaadada iyo caydaaba ugu dambaysay ka xisbi ahaan anagu markaanu qaranka nimaadno hogaamintiisa nimaadno waxaana laga rabaa isku hayntooda iyo isku wadistooda telefishanka qarankan waxaanu ku soo celin doonaa milgihii maamuuskii mansabkii uu lahaabal ku soo celin doonaa waxaase wax lala yaabo ah in maalin walba laga caayo mas-uuliyiinta qaranka xisbiga kulmiye wuxuu ku soo gebigaboobay waqtigiisi mutaxadeedkiisi ugu dambaysay ku sii dhammaysanaya waa rafadkii refenis karis xun iyaduna ku waxla karis xun iyaduna ku waxla golaha wakiilada waxaanu leenahay hoos u eega miisaaniyadda hoos u eega aflagaadada iyo cayda hoos u eega shacabkii idin soo doortay oo aanay idaacaddaasi wax faa'iidaa u lahayn wax horumara u lahayn waxay ku kordhinaysaa aanu jirin waa faallada marfishka iyo maqaaxiyaha probagandada cayida aflagaadada kala qaybinta nac bulshada somaliland buu noqday wax barnaamija wax hal abuura oo uu leeyahay oo bulshada usoo gudbiyaya totali ma jirto waa naca iyo kala qaybinta bulshada somaalilan weeyaan u adkaysan mayno mar way dhacday laba way dhacday taageerayaasha xisbiga waxaan leenahay saacaddaa laga bilaabo ka xisbi wadani ahaan uma aqoonsini telefishan qaran anoo tix raacaya dhawaqii ka soo yeedhay guddoomiyaha iga xisbiga wadani mudane xirsi cali xaaji xasan oo maalintii shalayta ahaa gobolka togdheer kaga dhawaaqay inaanu ahayn telefishan qaran ee uu yahay goob bulshada isku dirkeeda iyo naceeda lagaga waramo waxaan haddaba isbarbardhig ku samayn doonaa miisaaniyaddii 2021 na soo dhaafay ugu jirtay telefishankaas xisbiga kulmiye afkiisa ku hadlaan idhaahdo welibana miisaaniyadda qaranka ee bajetka ugu jiray wasaaradda warfaafinta guud ahaan sannadkii 2021 iyo bajetka wasaaradda warfaafinta ugu jira sannadka 2022 taasoo aan dareemi karayno inuu jiro farq weyn oo labadaas u dhexeeya taasoo ah in korodh miisaaniyadeed uu ku yimid wasaaradda ka xisbi ahaana waxaan u qabnaa korodhkan uu wasiirku golaha wakiilada horkeenay inay wasaaradda ku mutaysatay cayda naxliga kala qaybinta bulshada jamhuuriyadda soomaaliya haddaan u gudbo miisaaniyadda waxay odhanaysaa sannadkii 2021 miisaaniyadda waxaa wasaaradda warfaafinta ugu jiray 3,400,204,243,400 2022 hadda ku jirno waxaa wasaaradda korodh uu ku yimid ugu jiraa 50,808,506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 ,
inay kala bateen oo sanadkan ay badantay. Farqiga labadooda u dhaxeeya ama kororka soo baxayna wuxuu noqonayaa 10,742,289. Lacagta intaa leeg waa koror miisaaniyadeed oo wasaaradda ku yimid. Ka xisbi ahaana waxaan u qabnaa inta wasaaraddan naxliga iyo propagandada iyo cayda ay ka waantoobayso in lacagta miisaaniyadda ugu jirta loogu kordhiyo ciidamada qaranka. ciidamada qaranku waxa weeyaan nolol bay u baahan yihiin, nolosheena ku nool bay u baahan yihiin, xaasas bay leeyihiin, ciyaalay leeyihiin, duruuf adag bay noogu shaqeeyaan, bacadka balanbalka iyo bayhoofka waxay ugu joogaan. Waa sidii Soomaaliland iyo shacabkeedu nabad ugu seexan lahayn, ugu soo toosi lahayn, iyagaa mudan ciidamada qaranku in loo kordhiyo. Inta loo kordhinayo telefishinka ka shaqeynaya naca kala qaybinta iyo naxliga bulshada Soomaaliland, aanaan u aqoonsan doonin, waxaan maanta cadeynaa, aanaan u aqoonsan doonin inuu yahay telefishin qaran ee uu yahay telefishin xisbiga kulmiye afkiisa ku hadlo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama
xidig laba eber laba afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.